السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسن إخيارتنا ملك استو أجوكتان كسر دوا المقال كان وعندي رد كسر دونا إسلام مركان أنو كويج دونا كوه دا كوبدا عكتا أي مدريد مدريدين تو ور مدريد ولا جاي بيجي بس كروحان أي ود مدريد محيط هاي وحي ما محوها ماشنا وحي كده جنبا حال قوة قسن سببته أنا دي كوبدا عكتا ريال مدريد وحلا قل لي قارما مدريد على جنب دي كم ما قشان هرتي ديكا qaar waa wala hilmaamay ba kalmadaas iyo Real Madrid in la isku qabta dadka qaarkii carabkoodu waa hilmaamay goorma goorma war wiliba imisa kulan ay badanaysaa ma taqaanaa oo xiriira tan waxa waaye tii Champions League iska daldalan jirtay unba soo noqonaysa de sida muuqata muqaalkan ayaan ku eegi doonaa wax badan ayaan kugu sheegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Madrid ku saabsan hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe saaro si share gare saaxiibadin la wadaaga miimayna todowdeen laakiin aan ugu dhiirigelisaan Real Madrid taageerayaashoodu intee u socotiin sanadkan hadda intee bal commentiga hoos noogu soo qora meesha aad u socotiin way waa ka weyn tahay hadda meeshan meel ma aragtay oo kaalin labaad iyo kaalin saddexaad waa ka weyn tahay waayo waxa aad sameeyaysan wixii waa wax waaliya la liiga xilayaareedkan marka qiimeyntoodu waan u iman doonaa waxa lagu leeyahay naadiga kubada cagta Real Madrid toddobadii kulan ee ugu dambeeyay marna dhinaceed dhulka lama dhigin waa hal mar xitaa lagu leeyahay hal mar xitaa iyadu barbaramaysan galin toddobadii kulan ee ugu dambeeyay ma hatta barbara lagama hadlayo waan ku jiray dhammaantood way wada guuleysteen aanu eegno kooxda kubada cagta ee Madrid kulankii ugu dambeeyay waxay iyadu la ciyaartay kooxda Zaragoza la yiraahdo Copa del Rey ahayd 4 gool iyo waxba bay ku xaqeen Real Valladolid ayay martay u noqdeen gool iyo waxba bay kaga adkaadeen Salamanca ayaa loo dhiibay martay hadana martay ayay u ahaayeen 3 gool iyo gool ay ku garaacan 3 kulan baa halka ku haysata Sevilla uga 2 gool iyo gool 4 kulan Athletic Madrid barbaro ku dhamaaday laakiin rigoor aakhirkii rigooyin bay markaasii ku garaaceen waa adkaadeen hadana shan ku darso nadii kubada cagta ee Real Madrid Valencia ayay markaasii iyagu la ciyaareen koobada Super Cup-ii 3 gool iyo gool ay ku xaqeen 6 baad haysata Getafe ayay 3 gool iyadu kaga adkaadeen kulankii ugu dambeeyay ee Real Madrid guul daray iyada markaasii barbaro wax la yiraahdo ba lagu sheego 7 kulan ka hor bay ahay waa 7 kulan Getafe Valencia Athletic Madrid waa laga adkaaday Sevilla Salamanca Valladolid iyo Zaragoza inta ayaa waxay ahayd kooxda kubadda cagta Madrid inay ka adkaatay markaas ayay noqonaysaa Athletic Bilbao ay barbaro la galeen waliba Barca kaga horeeyso barbaro markaas baa la yiraahdo Real Madrid waa u dhamaatay maxaa yeelay iyadu waa la garacay Real Madrid toddobadii kulan ee ugu dambeeyay hal mar xitaa iyadu lagama markaasii barbaramaysan galin iska daabadis kelmadaas horta haba soo hadal qaadin toddobadii kulan ee ugu dambeeyay marka toddobadii kulan ee ugu dambeeyay ka hadlaysid haba soo hadal qaadin ma laga bediyay inaad tiraadid sababtoo xitaa barbaramaysan galin ba aanu eegno Real Madrid marka imisa kulan ayay markaas xilliyareedkan guul darro la'aan tahay Real Madrid guul darradan ka hadlayna en Zaragoza 4 ayay uga badiyeen waanu ka hadalnay en nadii kubada cagta ee Valladolid waa 2 en 3 waa Salamanca 4 waa Sevilla nadii kubada cagta ee Athletic ay la ciyaareen 5 waxa ku dartaa nadii kubada cagta ee Valencia xisaab soo adiga sidoo kale nadii kubada cagta ee Getafe ayaa lagu leeyahay iyagu markaasii en way la ciyaareen 3 ebra ay uga adkaadeen Real Madrid iyo Bilbao barbaro ayayd Barcelona iyo Real Madrid ebra ayayd Valencia gool iyo gool ayayd sidoo kale Club Braga 3 gool iyo gool ay ku garaaceen Champions League ayayd kulankan Espanyol iyo Real Madrid 2 iyo waxba ayay markaasii ahayd kooxdaasi Espanyol ay kaga adkaadeen Real Madrid Deportivo Alves waxa la timaamay 2 iyo waxba in ma kaga adkaadeen sidoo kale nadii kubada cagta Real Madrid 2 iyo 2 Paris Saint-Germain kulankii Santiago Bernabeu barbaro ayuu ahaa kulankii ka horeeyay waxa Real Sociedad 3 gool iyo gool ay ugu garaaceen Eibar ayaa la timaamay 4 iyo waxba nadii kubada cagta Real Madrid markaas inay ku badisay 6 gool iyo waxba galastaray ayay kaga adkaadeen Ever Real Betis ayay la galeen nadii kubada cagta ay la gane 5 gool ayay ku xaqeen galastaray hadana gool iyo waxba kaga sii horeeyay Mallorca ayay ahayd kii ugu horeeyay ee markaas laga badiyo dabcan kii ugu dambeeyay laga badiyo afwan kii ugu dambeeyay goor ma taqana 19kii bishii October 2019 Real Madrid hadda waa Real Madrid oo laga badiyo waqtiga uu dambeeyay waxaan ka hadlaynaa 19kii October ma hadda Real Madrid hadda tan October loo helay ma aha tan waxa waa tii la lahaa Ilaahay igu ma soo adiyo sababtoo ah
قد دحي او دفاع عجيبة نعم مستوى دوفاراني يقولي براموس وصوى ناكسن هذي بلو إحلالاتكم مشاكل باكي جري لكن قد كدحي او مبهرة او عجيبة او مركاسي مركا إسلاو وضع عياريان كزاميرو كروز مدريجو وكعي كروز كي مستوى صوفي عنادي طبعا نكي كلاها إسكو إساقون حالات دي سوكيها او إكي ليقيني إسكي ليقيني كو صلابتي بالفيردي او كدري وأقرحي بالفيردي وحالا قول لي يا هاي ريال مدريد او لقبضي يا غورما سقالي يا طبانكي أكتوبر أي أقدم بيسي بشي تبناد لبكون مركزي سقالي يا طبانكا تن إي وقت غاسي ريال مدريد كل مدى عيارتي وحالا قول لي يا هاي وحي يدو مركزي حسو غضو يقولي واحكا فكادو بربرها يقوي لقلان مو يعني ريال مدريد مجرتو تاني وقت غاسي مركز ريال مدريد مركز وحالا قول لي يا مستوى هيدو حالدو حي تامي دادو في عان مركز ريال مدريد حلا ريال كان marka laga hadlayo mustawaha goolasha iyo waliba weerarka marka aad fiirisid iyadoo weerarkeed wax laga sheegay Karim Benzema gool ma dhaliyay lagu leeyahay laakiin hadana qiimeynta marka aad fiirisid shabakada wax qiimeeya weerarkoodu wax uu ganyaa sababtoo ah xidigii qadka dhex ayaa weerar isku bedelay qadka dhex iyo garbaha iyo weerarkuba wuxuu noqday mid aad iyo aad u fiican marka laga hadlayo mustawaha kama hadlayo xidigaha weerarka ciyaara laakiin xidigii qadka dhex ayaa weerarkoodu zaaiday isla markaana weerar xoogan ay ka sameeyeen gaar ahaan Modric, Kroos, Isco iyo waliba xidiga kale ee Valverde waxaan aragnay marka in weerarkii dhibaatooyii haysta ay dabooleen marka laga hadlayo Jovic iyo waliba kii ugu dambeeyay kulama tabashir ayuu taabtay kulankii ugu dambeeyay laakiin hadana mustawaha ay soo bandhigayaan Real Madrid wuxuu yahay mid aad iyo aad u cajiib ah xitaa fiiri marka ay ciyaareen marka ay goolasha ay abuurayaan kii janiseeda marka ay abuurayaan abuuristooda ama fursada abuurista kubada abuurista waxa ay tahay mid aad u xoogan baa lagu leeyahay ku dhor jir ay shabaqa markaas gaaraya ama boxka kooxda kalaba okay Real Madrid goolasha marka laga hadlayo ninka ugu badan Karim Benzema 12 ayuu leeyahay Karim hadii la waayo طبعا xidigaha kale ayaa lagu fakaada sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Madrid oo had garan kareysa Casemiro ninka ugu soo dhow ninka la yiraahdo Karim Benzema 3 gol buu leeyahay Casemiro 3 leh Ramos 3 ayuu leeyahay Modric 3 ayuu leeyahay Kroosna 2 ayuu leeyahay macnaha waxay gudsinaysaa heerka xidigaha weerarka ee dhibaatoonayaan waa sax in nadii kubadda cagta ee Madrid mushaakil farabadan uu ka jiray dhanka weerarka laakiin hadana mushkiladii maxaa xaliyay xidigii qadka dhex fiiri marka lagu leeyahay Karim Benzema imisa ayuu dhaliyay ma taqaana 12 oo dhali waxaad ku dartaa marka xidigaha qad ka dhacay kaliigi waxa ay waxaan kala kama hadlay xidigaha kale isko iyo kuwa kale soo ma qaad xitaa ku dartaa isko xitaa waxaan ka hadlayna xidigaha marka aad fiirisid Casemiro 3 gol ayuu dhali Ramos 3 ku darso sidoo kale Modric ku darso waxa ku 3 9 isku heysta laba ka ku dar 12 isku iyo hadii lagu darana way ka gool badanay marka maxaa daboolay mushkiladii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid weerarka xidiga qadka dhex ayaa u kacay taa marka waxay keentay in ay markaasii halistii dhibaatooyada weerarka ka jirta iska yaraato hadda qiimeynta ninka ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Madrid hadda ku jira qiimeyn ahaan la qiimeeyo wuxuu noqday xidiga Casemiro la yiraahdo Valverde uu fiican yahay lagu leeyahay isaga ahaantii sadda fiiri kortu waa 7 dhibic ahaan lagu qiimeeyay mustawaha Ramos 7 ayaa la sii difaacyada isaga ayaa xoogaa mustawiisu xaalada ugu ma fiicnaa lagu leeyahay Varane oo kale mustawiisu soo wanaagsanaa 7.3 ayaa la sii Carvajal uu fiicnaa isaga 7.3 ayuu istaa Mendy uu fiican yahay Mendy boqolkiiba boqol uu fiican yahay Mendy uu san ku seenin weerar aad iyo aad u cajiib ah laakiin haddana wuxuu ku seenayaa difaacasho markaas aad u fiican xitaa weerarka asiga wuxuu u baahan yahay kaliya inuu la qabsado dabcan marka laga hadlayo mustawa aanu nimaano marka kooxda kubadda cagta ee Madrid qadkeeda dhexe Toni Kroos, Valverde iyo waliba xidiga kale ee Modric. Dabcan xidigahaasi wuxuu yahay mustawoodu mid aad iyo aad u fiican yahay. Xilliyareedkan uu soo wanaagsanaaday Valverde sidoo kale qiimeynta wuxuu ka helay 7.5 sidoo kale ninkan Kroos leeyda 7.4 ayuu haystaa 7.7 macnaheedu wuxuu ku tusinaysaa Casemiro inuu yahay xidiga ugu muhiimsan isla markaana iyadu urbaynta ay ka hadlayso in ninkan uu yahay xidiga ugu fiican. Sidoo kale Modric oo kale 7 ayuu haystaa. Ima weerarka Karim Benzema iyo waliba Rodrigo iyo waliba xidiga leh azad nooma mustawahoodu wax badan ayaa u dhiman wax badan ayaa sidii la rabaa ahayn sidaas daraad kooxda kubadda cagta ee iyadu maalaki way ku nasiib badan tahay xidigan inay haysato xaaladeedu waxay tahay kooxdu mid aad u fiican xitaa waqtiga waxay ku soo aadaysaa jamalisiga oo iyadu markaas Real Madrid oo kala fiiri jamalisiga maxay ku daldalataa ma taqaan inta badan joogto ma lahaan lahayn
Champions League ma jiri jirin Real Madrid horyaalku wuxuu u baahan yahay kulamo badan inaad badisid hadda sida hadda ay tahay Real Madrid wadadii horyaalka ay ku qaadanayd waa haysa sababtoo ah Real Madrid oo laga raacayo oo laga hosbixinay markeesid sababtoo ah way badaneysa kulan kasta marka laga hadlayo Paris ee Mallorca iyo Paris iyo kulamadoodii miya dhawaa waa Champions League bilaa gurbada bilowgoodii ayaa lagu leeyahay gudara u dambeysay macnaheedu wuxuu ku sanaysaa in wadada joogtada joogteynta ay ku soo aadato 7 kulan gura ayay isaa lagu leeyahay macnaha marka Real Madrid hadda waqti fiican ayay haystaa wadadii hadda ay marka koobka ay ku qaadanayeen way joogtaa laakiin Zizou ayaa amaan mudan sababtoo ah wuxuu ku guuleystay inuu dhiso koox xoogan koox dagaalamaysa koox holbu sameeyay adduunba sidii si shar gareysa xabeedin la wadaaga salaam.